abwaaniinta iyo fanaaniinta qaar ka mid ah hobollada qaranka fanka ee waaberi ayaa maanta ka hor yimid islamarkaana ka dhiidhiyey in la kireeyo maqaayadna laga dhigo qayb ka mid ah xarunta murtida iyo madadaalada national theater ee magaalada muqdisho waxaana ay sheegeen in arrintaasi uu ku kacay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta soomaaliya maxamed cismaan abuukar dube iyagoona arrintaasi abwaaniinta iyo fanaaniinta si weyn uga qayliyey kana hor yimid waxaana ay ku baaqeen in laga joogsado in golaha murtida iyo madadaalada national theater aanan loo gacangelin shaqhsiyaad iyo shirkada ganacsi golaha murtida waa la ijaari waa maqli waa la gadi waa maqli waa la ijaari rabaa waa maqli waa la gedi rabaa waa maqli dulaaliina ku jiraan waa maqli warqadaa loo saxiixi waa la aqbali waa maqli hal su'aalan weydii marka waxaa idhi masaajidka ma ku jiraa asaaba kowka ayaa la yidhi masaajid maa gadmaa innaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun masaajid ma gadmaa qofka oo hadda la rabo laf jaban in loo duugo ama mas aan dilnayn geedka loo saaro qabta la rabo masaajid ma aa hotel ka dhisay adi ma dumiyey hotel maa ka dhisay ma hotel maa ka dhisay jawaabtaada la soo bax haadhee haadhee waaba tiri sii dadbana u tiribe sii dadbana u tiribe waa hooygii dhaqanka waa hooygii murtida waa hooygii ummadda soomaaliyeed waa muraayaddii dalka difaacda ummadda soomaaliyeed ee difaacda cidaad u fadhisaan ma jirto $250 ayaa bishii lagu kireeyey baa la yidhi war annagaaba bixin karna intaas maxaa annagana loo weydiin waayey waxaa la soo maray soddon saro oo burbura oo waddankaasu baaba'sanaay maalina laba haweysan tiyaatarka waxa maanta loo haweystay soo cilmi kale maahan iyo dadka naloo keero hoog iyo ba'a anigu dowladda soomaaliyeed haddii aan dube iyo ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo shube haddaan 24 saac jeebo lagu dhufan dowladda waa ka soo horjeesanaya shalna anaa u banaanbaxay maantan anaa ka hor imaanaya waa hooyga dhaqanka waa muraayada dalka waa meesha laga daawado ummaddaanu maxay tahay weeye tiyaatarku ummaddaanu maxay tahay meesha loo gudbiyo weeye meesha tan dhaqanka soomaaliya loo gudbiya waxaa soomaalidu ahayd waxaan ku xumahay anugu dadka khudbada waxaan ku wanaagsana codadka inaan sameeyo laakiin khudbada kuma wanaagsan inaan cod sameeyo ku wanaagsana laakiin khudbada kuma wanaagsan waxaan ku xumahay tiyaatarkii saas ahaa oo mas-uuliyadiisa ka mid ahay wixii ka mid ah dhibaatadiisa mas-uuliyadiisa aan ka mid ahay in maanta anoon ogeyn annagoo fanaaniinta ogeyn in la iibiyo tiyaatarkii qaranka soomaaliyeed in ganacsada laga iibiyo ayay maan taagantahay ma yeelayno waxaa kaloo la yaab leh wasiirka warfaafinta brofesor dubbe warqad buu qoray baraha bulshada oo idil ku jirta wuxuu ka hadlay baarka oo dayactir yar lagu samaynayo iyo meel bannaan oo laga dhisaayo guri weyn oo maxaa la yidhaahdaa madaxdu ay ku nasato madaxdu ay ku nasato waxa weeye nasasho ka hor meeshan ummadda waxay ugu fadhiday qiimo waxay ugu fadhiday waxa weeye ummaddaa laga hanuunin jiray ummaddaa wax looga sheegi jiray martidaa lagu soo dhowaan jiray waxa aan nahay dalka soomaaliya wuxuu yahay adduunka dadkii baray weeye dadkanu maanta marka in la haweysto oo shubana uu yidhaahdo waan iibsanayaa dubbana uu yidhaahdo maxaa laga dhigsayaa guri weyn oo makhaayad casriya ah iyo meel madaxdu ay ku nasato oy amni ku hesho qoraalka waa laydin qaybinayaa waxaasaa ku qoran markii ummaddii ay dhisatay tiyaatarka dhismihiisa iyo xarumaha dhaqanka ee dhinacyada ka xiga sida maktabadda iyo madxafka dowladdu qarash kuma bixin ummadda soomaaliyeeda hantideeda gelisay dadka soomaaliyeeda xooggooda ku dhisay waxaad ogeydeen shaqaalaha wasaaradaha maalin walba wasaaradaa ku qoraa jirta wixii ummaddu ay dib u dhisatay oo ay badbaadsatay maanta in korkeenna lagu gado
layiraahdo waa la kireeyey labaatan sana la kireeyey layiraahdo wax la aqbali karo ma dukumentigaas xaafaddu waa haysataa waxaa ku qoran gabadha shirkadda lagu sheegay oo laga kireeyey hadday dhimato dhaxaltooyadeeda alaha ku qoran halkaasay maraysaa dhaxaltooyadeeda aleh hadday dhimato ayaa ku qoran waraaqdaas marka maanta haddii alla ku roon yahay dalkii soomaaliyeed in la xaraasho oo xildhibaan lagu raadsho xil lagu raadiyo haddii alla ku roon yahay lagu tartamo ayay maraysaa inta dabadeed markii ay fanaaniinta iyo hobollada waaberi qaylidhaanta ay ka soo yeertay ayna ka digeen in qayb ka mid ah golaha murtida ee national theatarka aan la bixin ama shakhsiyaad aan la siinin ayaa waxaa soo hadlay oo war qoraal ah ka soo baxay xafiiskiisa sheegay in arrintaasi la joojiyey oo la hakiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya cismaan abuukar dube wasiirka ayaa yidhi wasiirka warfaafinta soomaaliya cismaan abuukar dube ayaa hakiyey ijaarka iyo dib u howlgelinta maqaaxi tiyaatarka ah isagoo fulinaya amarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble waxaana hadalka uu ka dambeeyey kadib markii abwaaniinta iyo fanaaniinta hobollada waaberi ay si adag ugu hadleen maanta arrintaasi qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan isla soo gaarnay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa maanta magaalada muqdisho kula kulmay xubno ka mid ah midowda musharaxiinta madaxtinimada soomaaliya waxaana uu kala hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka dalka ee ka bilowday gudaha soomaaliya waxaana dhiman oo markaasi maalmahanba imaan doona oo qorshaysan in ay dhacaan doorashooyinka kuwa golaha shacabka iyadoona qaar ka mid ah xubnaha aqalka sare lasoo doortay ra-iisul wasaare rooble ayaa arrimaha doorashooyinka kala hadlay xubnaha midowda musharaxiinta waxaana ay dhankooda ku booriyeen oo ay la wadaageen talooyin ku aadan turxaanbixinta iyo kala caddaynta qodobada qaar ee ku xeeran habraacii arrimaha doorashooyinka ee golaha wadatashiga 24-kii bishan ka soo baxay markii uu soo gabagabomay shirka ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble uu la yeeshay xubno ka mid ah midowda musharaxiinta waxaa arrimahaasi warbaahinta kala hadlay oo faahfaahin ka bixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta soomaaliya cabdiraxmaan yuusuf alcadaala bismi illahi raxmaan iraxiim alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilahi sal alay wasalam ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa maanta kulan la yeeshay golaha midowda musharaxiinta ra-iisul wasaaraha iyo golaha midowda musharaxiinta ayaa ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka isla markaana doorashadu ay u noqon lahayd mid cadaalad ah oo hufan oo ku dhacda waqtigii loogu talagalay golaha midowda musharaxiinta ayaa ra-iisul wasaaraha la wadaagay talooyin la xiriiray sidii loo turxaanbixi lahaa qaar ka mida qodobada habraacii 24-kii bisha august sanadkan golaha wadatashiga qaranku ay gaareen ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka iyo qodobada u baahan in kala caddayn iyo tafsiir dheeri ah laga bixiyo ra-iisul wasaaraha iyo musharaxiinta ayaa isku raacay in si dhow looga wada shaqeeyo sidii doorashadu ay u noqon lahayd mid si degdega u dhacda oo hufan isla markaana la xalliyo dhammaan arrimaha u baahan in muxuu ahaa la kala caddeeyo ee ku xusan habraacyadii iyo heshiisyadii doorashooyinka ee la gaaray si dhowna looga wada shaqeeya dhammaan muxuu ahaa in doorashadu waqtiga loogu talagalay ay ku dhacdo ra-iisul wasaaruhu wuxuu ugu dambeyntii uga mahad celiyay musharaxiinta talooyinkooda iyo sida mar kasta ay ugu baraarugsan yihiin arrimaha doorashooyinka wuxuuna u ballanqaaday isaga iyo golaha uu hadda guddoomiyo wadatashiga qaranka in ay ka go'an tahay in doorashada wejigeeda labaad uu si degdega ku bilowdo doorashadu inay noqoto mid hufan mar kasta in loo dhaga nuglaado oo la dhagaysto tabashooyinka iyo talooyinka ka imaanaya guud ahaan dadka soomaaliyeed isla markaana u ballanqaaday in mar kasta uu soo dhoweynayo talooyinka iyo aragtiyada ka imaanaya musharaxiinta iyo dadka kale ee soomaaliyeed guud ahaantood guud ahaana intaa ayaan ku joojinayaa caawa